السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا على وناكسان قبرو يورما سيدهين عفمات كينك ورما حرجين عدماتين عفمات قبطان ما شاء الله تبارك حوان عفمات قبا ولا يالو بريهان معايلا يا مسانا أمالا قمال لو يتمالا مساجو آدي مركز ميزان السارة حتى الميزان كي ينيشي وماشا كنيسين وان عايلي لوضا ميلا أقانا راس ميلا مركا عايلا حوكي إن شاء الله بطوش إسلاح كان توش كلية شماعة أنا الله أسمع ندى أنتوشكو يا الله أنكره بس إنك يبرد مركا سلانتو حي بيشان قو أنسان إذا كنا وريني ترين دو لحظة بوبطو قلن تلولة إسكاري تنفانتي إنت راعي ربطة طبي إسو الراعة هديك لدو هاي ويدين نمفانتي وحان سمي إنك له إيه وحكا له سو دواو شانل كان عنا قد داواني سو وحمده ومديكور هدا عدن وعشبتا قعنفرنك سو دواو هدا هرنو اللي جوكتنا وحن كلها مقالك اللي اكتيس إن شاء الله تعالى يسبسكراب كسية مالك استكمتي وحايبو سو قرصان وقبران بغول كوني اقلان تايي ما شاء الله تبارك راكم هاتنتي كوميتي اشي نقول حدبا دي رجل اين كسي قادة بريهان حوالي كوميتي انا اقري وان كان مشغولو اليا مشغولو لها لكن ما انتساك ايا وقت هلاي وكوميتي دي اخري مقالد اقودن بي اذي اذي ام هاتنتيين كوميتي بغان ان كان صور احبا حايو اباهن برنامج لغا سو سمي اما قبري اقعدتنا البرنامج كو سمينا ويكو جيران مركزو دوالا لحدن ايكو كوني احد مرينا وانقاري كرنا بقول كون اذا اسكحيل سارتان ان شاء الله تعالى سو قبر كست مقالكي هسي شير قريسو تانل كون واتانل كي يا عبد ويلا وحيو سو قرك كوميتي غور شانل شانل قبرها سومالين شانل كان قبر كليه مالها معلو ويلا شي ادغيستا مركا شانل كان وا شانل كي سوماليه دان دهينا سو دوادا قبر وحا جيرتا باي اي او لبد بلود او دنبيسي برنامجي غو عدسنيسي برنامج كاسن او قبر بدن او مهمه او ليها هويوين بدن انفعايا جيري maanta markaanu barnaamijka kala rabeynaa duubo waxaan go'aan sida maadaama codsigeed gabadha ay u soo laalaabtay ee muddo iga codsanaysay barnaamijkan soo sameeyo inaan ayada hormariyo marka masha Allah tabaarak rahmaan gabar kasto Soomaaliyeedna uu anfacaa barnaamijkan qasatan wuxuu anfacaa hooyooyinka Yurub jooga ee qurbahan hadda ku cusub soo dhawaada gabadha waxay dhahday waxaan ka codsanayaa inaan nagu soo diyaarisay barnaamij sidee hooyada qurbaha markay ku cusubta ay waxbarashadu ugu fududaa kartaa ee hadaba wadamadan Yurub ama wadankan aan hadda anaga joogno horta gabdhaha Soomaaliye jooga Masha Allah tabaarak rahmaan waxaan rabaa inaan u sheego horta oo gabdhahan ku dhiirigeliyay meel kasta joogan waxbarashadu daacma lahan qofkina waxbarto daac kuma xirna ina jaamacadda mid daac kuma xirna waqtina kuma xirna inta aad caruur haysatina kuma xirna laakiin waxay ku xiran tahay rabitaankaaga iyo go'aankaaga adiga aad leedahay iyo tilaabo hor u qaadka iyo inaad aaminsantahay waxbarashadu wax weyn tahay maadi iyo diiniga waxbarashadu kaliyana ma ahan in jaamacada dhigto oo dhanka maadiga loo bato laakiin waxbarashadu aasaasiga ugu muhiimsan qofku inuu barto ana waxaan aaminsanahay diinta tahay qofku markuu diinta barto oo diiniyan quraanka uu barto quraanka tafsiirkiisa uu barto xadiista uu barto kutubada uu barto oo siirada nabiga uu barto waxyaalo badan uu barto inuu jaamacad dhameeyo oo dhanka maadigan oo wax ka qabsadana way u fududaanay marka waxbarashada hortaan ka bilaabno tan diinta waa wax badan ayay maskaxda ay matqana kubciisa diintina sida taa baratid aniga in hor fadhiyaahu aad ma baran diinta laakiin waa waxyaalo ay qorsheysan oo raba inaan barto alxamdulillaah intay waardintidii soo baray yaraantidii iyo in hadaan oo inaan barto ay isku dayay ogaawna yaraantada inaan diinta lagu soo barin marka weynaatid waxba kaama cilinays qofku markuu weynaado oo 15 sano gaaro asaga naftiisa mas'uulka ah inuu diinta barto diintuna waa wax aad u muhiim ah waana arkay gabdhii soo qoray barnaamijka bay diintana ka soo hadal maadaama barnaamijka badan ka soo hadashay waana barnaamij inaan ka hadlo aniga ruuxadeeda wax badan ee mataqaana wanaag igu jiro muhiimna ah inaan mataqaana ka hadlo waana ka hadli doonaa laakiin kan hadda maanta aan ka laabay tahay hooyada qurbaha ku cusub sida wuxuu baran karto ama hooyada Soomaaliyeed oo dhalisay waxa baran karta ma waxbarashadu muhiimada ay leedahay horta waxbarashadu waxa aad u muhiima inuu qofku wax barto meel kasto dunida ka jooga inaad wax baratid waa muhiim ee waxbarashadana waqti kasta aad wax baran kartaa waxa jirto marka qaar waxyaalo inaad wax baratid kaaga muhiimsan inaad ayaga marka hore soo qabsatid ka bacdin aad wax baratid way jiraan marka waxbarashada laga macaajiso qofkina wax barto in laga caajiso maaha ama da'na kuma xirna sanadna kuma xirna ilma inaad dhashana kuma xirna anoo gabdhaha waxaan ku baraarujinayaa ee nafteedaba in gabdhaha Soomaaliyeed ay wax bartaan inay gabdhaha Soomaaliyeed ay wax bartaan aad iyo aad ayaa nafteedan ugu dardaarmaya weyn ii qorshan tahay waanaba bilaabay tilaabadaas waan tilaabo aan qaaday dhammaadkeeda ayaan arki doontaa insha Allah ta'ala wax kasto natiijada marka aan sayo wallahi la noqon jiraa wax kasta natiijadooda natiijada natiijada waraba ay saxaa
wax kasta adiga ee ma taqaana ee arkaa lagu bedelay mala meeyo talo oo Soomaali aan aqaano kulli marka wax bilaawdo wax kasta dhamaadkooda iyo meesha markay wuxuu ii gaareen natiijadooda insha Allah taala aan jecelahay inaan soo bandhigo laakiin bilaawgooda marka aan bilaabay inta badan ma sheego laakiin marka aan dhameeyaan waxaan bilaabay waan ku guuleystay waan dhameeyay marka way ii qorshan tahay waana qorshaha hadda aan 2023 aan lugta saaray waana arki doontaa dhamaadkeeda insha Allah taala haddii la ilaahay marka wax barashadu waa wax aad u muhiim ah ama marwo ahaa ama hooyo single ahaa waxaan kugula dardaarmayaa oo kugula talinayaa haddii waddanka Soomaaliya joogtin inaad xirfad baratid haddii hadda qurbaha aad joogtin inaad waxa ku shaqeysatid xirfad aad baratid waa muhiim sida aan gabdhaha ganacsiga aan ugula dardaarmo gabdho inay shaqaalaha noqonin ee ayagu ay dad u shaqeeyna ee mushaar aad ku xisaabtamin aan ingala dardaarmo adinku noqotaan dad ayagu dadka shaqo abuur u sameeya ayaa waxaan kugula dardaarmayaa inaad wax uun baratid ilmahaaga iyo madqaana gurigaaga ay ka dhaxlaan biri adiguna wax ku qabsato wax barasho nadaaku ma xirna xilligaas ayaan maada ku bilaabay aan rabaa insha Allah taala ina meelka heer sare ka gaaro marka wax barashadu daaku ma xirna insha Allah taala haddii Ilaahay ilaado hadaba gabdhaha qurbaha marka jooga oo hadda qurbaha yimi ogaaw qurbaha marka aad imaad sibada wadanka Norway la yiraahdo shan sano oo waxa jirta aniga shan sano way iga soo luntay runta marka rabtaan kaaman ku jiray 2019 Norway maaday kaaman galay ilaa 2012 bisha 11 ayaan kaam ku jiray bisha 12 odagayga ayaa isdoonay doonashadii markay dhacday intii familkiis diyaarinayayna bishii 2013 ayuu meherkaygu dhacay markuu meherkaygu dhacay iyo markii aan kaamka inta kasoo baxay ee magaaladii aan degi lahaa soo qaatay ee dawladda Norway ee shanti sano oo nolosha waxbarashada iga shubtay waan iska soo biirdiray sababtu waxay tahay go'aankaas odagayga ayaa wuxuu lahaa inaan hal meel ku wada noolaano aniga asagu marka caasimadu deganaa aniga meel gobol ahaa marka si qaatay waan soo guuray caasimadda ayaan soo degay caasimadda markaan soo degana wiilka yarka urkiisa ayaa hore ka yeeshay kabaad markaan warsamo urkiisa yeeshay warsamo aan dhalay asagii aan 2 sano geeyay mataqaana asagii wasagii xanaana ay bilaabay kadib ayaan waxbarasho bilaabay oo luqadda Norwegian-ka bartay oo iskuul bilaabay luqadda Norwegian-ka markii aan dhameeyay dugsiga waxaan galay dugsiga dhex markay bilooyin iga dhimantay dhameyskeena dugsiga design-ka guriyaha la qorsheeyo oo brevet maanta Soomaaliga ma saxno oo ahaa brevet ayaan lacag iska bixiyay oo dhigtay markay iskuulkaas ayaan dhigtay kabacdina kadibna business-keyga iyo qorshooyin kale aan waan lahayn ku mashquulay marka shanti sano aniga waxbarashada layga soo shubay loogu talagalay shanta sano aan luqadda Norwegian ku barto dugsiga dhexe ku dhameeyay dugsiga sare ku dhigto kadibna jaamacadda ku bilaabo halkaas ay iga burburtay oo ay iga qasaartay marka ma aan soo faa'iideysan taasna faa'iidooyin kale badan ayaa alxamdulillaah rabbil caalamiin inaan marwo noqdo guriyeesho owlaad dhalay waxbarashadu ma tagin Norwegian waxbarashadu waa free marka qofku xilligaas uu rabo inuu wax barto ayuu wax baran karaa ogaawna waxbarashadu maalinta adiga kaa go'anta inaad wax baratid oo jaamacad dhameysid oo heer gaartid maalintaas waa maalinta aad wax baran kartid laakiin hadaan tiraahdo heblaaya baratay u baro maskaxdaada ma gelisa laakiin maalinta aad maskaxdaada ka dareentid inaad wax baratid inay kaa go'antahay maalintaas wax baro insha Allah taala waxyaalo badan way jiraan waxbarashada ka horreeya qofku uu sameyn karo waxbarashadan uu ku wadi karo marka gabdhaha waxaan leeyahay hadda wadamadan Yurubta jooga ama wadamada kale meeshii ka laakiin Scandinavianka iyo wadamada Norway, Sweden iyo Finland iyo shanta sano kugu horreeya waxbarashada ee ka faa'iideysa waa jaanis aad u fiican maskaxdaada ayaa furan wadanka ayaad ku cusub tahay hididiila badan ayaa kugu jirta samay hadday ku dhaafto sidii camal shanta sano oo ka qasaartana dhib ma lahan inay tem ayaad wax baran kartaa inay tem adiga aad ugu tala gashay inaad wax baratid oo ugu tala gashay wadanka inaad wax ka baratid ayaad wax baran kartaa ma fahantay ayaad wax baran kartaa wax baro at least xataa dugsiga sare dhameey aad iyo aad wax badan kaaga caawineysa hadda aniga waxyaalaha aan rabo inaan bilaabo insha Allah taala oo bariyaha mashquul ku ah imtixaankeed ku jira waxaan inaan dugsiga sare oo Norwegian-ka aan bilaabo ka bacdina aan jaamacadda bilaabo duu Ilaahay yiraahdo soo markaan dugsiga sare dhameeyo oo jaamacadda galo kulli markaas aan jaamacadda dhameeyo waa markaa natiijadeeda insha Allah taala aan arkayno laakiin qofku inuu wax bartaa hudaanu kuma xirna sanadu kuma xirno marka shanta sano hadaad gabar tahay shanta sano kuugu horeeyay waxbarashada ka faa'iideyso wax baro list luqadda wadanka xataa baro haddii aad wadanka Norwegian joogno aad nooshka profitare ama betareega ah haysatid inaad imtixaan kaliya inta lagaa qaado
dugsiga sare fariisatay Norwood easy ayay ka tahay marka hatta at least aad gurigaaga jooga oo olwadaada korsanaayo waxaad xoog ka saartaa inaad luqada beetareega aad qaadatid qoriinkeeda iyo madqana muntiligeeda hadalkeeda ba qaado taas marka aad qaadato aad gurigaaga jooga aad casharrees aad qaadatid oo imtixaankaas ka diyaarid TV ga buugta akhrisid wax badan aad sameysid beetareega xamala passport Norwegian hadda waa lagu xareystaa waxa ku fududaanaysa imtixaan hadaniga aan galay inaad gashid ka baadna dugsiga sare at faristid dugsiga sarna waa 2 sano soo adigaana ku xiranta waxa aqaadanay study computer saqaatid in hal safaad arbeed qaadatid labadaba ku xirantahay soo 3 sano kadib ayay kaaga xiranta ila jaamacad wadankan ka bilaawdid hadii ma taqaana aad adigu tahay qof dadaal badan ee luqada norwegiga beetareegaas ka dhameysay wax dugsi dhex soo dhameen oo dugsi sare aadin adoo dugsi dhex dhameen ayaa hatta dugsiga sare aadi kartaa hadii aad beetareega aad qaadatid qoriinkiisa iyo hadalkiisa anigu ma aan ogeyn dadkan ogeyn aan kamid ah laakiin maal dhaweeyto waaxda waxbarashada wadankan aan balan ka qabsaday ee aan la kulmay ayaan soo ogaaday inay tahay saaxiibta ana haystay markaas aan ogaaday looyir saaxiibey imtixaankan gal haddii imtixaankan natiijada fiican ka keentid dugsiga sare ayaad hore ka fariisareysa hadii buundooyin yar ka dhimanaadaana galaaska tobanaad ayaa soo dhiganeysa ka badan 6 bilood ka badan dugsiga sare ayaad aad dhiganeysa 2 sano way dugsiga sare ama 3 sano aad qaadan karta hada 3 sano adigu aad matqaana aad meel wax natiijada fiican ku keentina jaamacadda adigu aad rajay ayaa bilaabi karta wax weyn maaha fiiri waa 5 sano kadib marka wax barashadu waqti ayay leedahay aad wax ku baran kartid markay owladaadu ku kala koraan oo caruurtaadu ku kala dhaqaaqaan oo culaysada kala ku haysta ay ka kala dagan ayaad wax baran kartaa laakiin adoo gurigaaga jooga waxa isku dayda inaad luqada Norwegiga aad barato hadaa taa hooyo dadan kala joogana adiguna sidoo kale sidaas oo kale isku day insha Allah taala inay kugu suurta gasho ee hooyoyinka Soomaali jooga ayagana waxaan kula dardaarmayaa inaysan wax barashadooda isan ka caajin ay wax bartaan qofku markuu wax barto wallahi markaad wax baratid ama aad buug akhrisid maskaxdaada ayaa si furmeysa waa mar ay maskaxdaada furanto mar aad wax barasho bilaawdid mar aad business bilaawdid waa mar ay hammigaaga iyo himiladaada hore u sii kacaan wax kasta oo nolosha la bilaabana khibrad ayaa laga helaa madax furnaan waa laga helaa guurka khibrada ayaa laga helaa inaa hooyo noqotid waxyaala badan oo khibrada ayaad ka helaysaa inaa diinta islaamka aad baratid oo si fiican u baratid oo salaad iska saxdidna ayda laftirkeeda albaabka ayay ku fureysa horumarka business inaa sameysid waxay ku sameeyneysaa hami iyo inaad meel sare ka fakartid inaad wax baratidna waxay ku sameeyneysaa kalsooni iyo inaad noqotid qof isku filan qofku markuu wax barto waa qof isku filnaada ayuu noqdaa marka wax barashadu waa nooc dardaaran ani waxaan xasuustaa u dhigirinay ah gabar familyiga kamida jaamacadda dhameeyneysay abaayday 7 caruurna way leedahay Allah u barakee weekas ay jaamacadda dhameeyday gabadheeda ayaa dugsiga dhameeyneysay gabadheeda kalena dugsiga dhexe ayay dhameeysay maanta gabadheedu waa jaamacayaal ayaguna iyaduna waa jaamacad Nursel ayay baratay wayna ku shaqeysta dadka hamiga ila waa dhowr iyo 20 sano ayda wadanka dhowr 20 sano amal joogto ayay jaamacadeeda dhameeysay ilma inay u dhasho ilmeed horumar gaarsiiso ilmeed dhaqaale u arursato ayadu ay ganacsi sameysto intaba wax barashadeed kama xirin marba wax barashada way xirnaysay marna way furnaysay marna way xirnaysay marna way furnaysay ka badda ayay jaamacadeeda dhameysatay marka inaad wax baratid wax badan kaama celinayso laakiin ina wax baratid waxa ka horeysa oo ma taqaana atilaaba hore u qaadi kartaa inaad tahay adigu qof wax barashada u diyaarsan ama rabo inuu wax barto Masha Allah waxyaalo badan oo waxa jiro laga yaabina wax barashada ka celiyaan inaad familygaada horumar gaarsiisid inaad familkaaga dad badan dadku islaam isku mid maahan dad badan waxa jira biil la diraa gabdh badan waxa jira biil laga rabo gabdh badan waxa jira waxaas oo dhan iska soo xalay insha Allah taala haddu Ilaahay ilaado maalinta maskaxdu ay fresh noqoto ee jaaniskaad wax barashada heshidna inta aad nooshaa waqti ayaa haysta wax baro wadamada Yurubna hadda wax barashadu waa free ka faa'iideysta ayaan dhihi lahaa insha Allah taala anigana ii soo duceeyay wadada dheer ee aan bilaabay qaaditaan keda in ay fuuto ogaa in ay fuudaneyso waay inta aan Norway joogay waa markii aan dareemay inaan hadeertaan inaan wax bartaa oo ay muhiim ii tahay oo wax kasta u baahnaa ee balaaskooda imaadeen wax kasta u baahnaa aan booskooda dhigay oo maanta aan awooday inaan wax barto weena ka faa'iideysanaya jaaniskayga hadii aan noolaado adinkuna jaaniskina ka faa'iideysta hooyo wax baratana waa adduunyan waa dunida wax baratay adduunka wax barta waa waayay ula dardaarmaya 5 sano ee ugu horeysa ee qurbahaad ku cusubtaan wax barashada xoogga saar hadii 5 sano ee ka burbursiday amal ay ilma dhalitaan iyo guur aad gashidna adigu gurigaaga jooga qadda baro hata wadamada Yurub habeenki ayaa wax la bartaa haddu ogaado kala maalintii ku shaqeeyo kala gabaray habeenki oo kala wax barashada aad ee wax baro gabdh badan waxa jira
odayaashu ay maalin shaqeeyaan oo habeen guriga joogan ka faa'iideeyso habeenkas oo guriga joogo waxbarashada aad luqadda inaad dugsi dhexe dhameysaa ku fakarin hadaad Norway joogtid laakiin waxa xoog saarta inaad beetareega aad qaadatid beetareega hadaad qaadatid waddankan dugsiga sare hore ayaa ka galeysaa ana inaan ogaado haddeertaan maan weega hore aniga ii soo duceeyay insha Allah taala taxama aad oo aad gambariyahan maraayay قول إيه جبر نما يعني رجينا أبايز مقال كمان تيجي عص إنا صدوا بنا وإني صدوا إن شاء الله تعالى سكن كستاء عند نفسني سنة وقف إيدي سدين هذا إيه وح برش هذا إيه خرو مركز بس نسكون وجوش يقولك بلي أدك أوجر كفكرنا نرش على وح بدن أدك بدشين باص تيف نمدنا وح أدو في على وح يالها يرير إيه أدك فكري سانس كدايا وح يالها يرير إيه أدك فكري سان dadk bil aadanka ay waqtigiinaad kulminaysaan komitiida qaldan bil aadanka ku qoreysaan xaqiiqada iyo xasidnimada iska daaya wallahi inaan hore marku gaarin saas kaga dawlay xaalada inay jeexjeexay way ogaa badankeen xaaladiin way jeexjeexayeen xaalada inay jeexjeexay ka baxay aqay laga dhaafa qubeysto xaalada jeexjeexan ka baxa muqaalka intaan ku kulmeyno muqaal leegna salaam aleekum wa rahmatullahi